in ka badan 700 oo kun oo kiisas oo la xiriira cudurka coronavirus ayaa laga xaqiijiyay caalamka oo dhan tan iyo markii uu bilowday faafitaanka caalamiga ee viruskan sida ku caadatay ururin ay samaysay wakaalada wararka ee AFP. kiisaska ayaa hadda gaaraya baa ugu yaraan 715,204 qof oo ku jiraan dhimashada 33,568 qof iyada oo cudurkana uu gaaray 183 dal oo caalamka oo dhan. dalka la xaqiijiyay kiisaska ugu badan ayaa dalka Mareykanka oo cudurkan uu ku haleelay ka badan 143,000 oo qof oo 2,514 kamid ay geeriyoodeen. dalka ku soo xiga waa Talyaaniga oo laga xaqiijiyay 79,689 kiis. Talyaaniga ayaana dalka laga diiwaan geliyay dhimashada ugu badan oo gaaraysa 10,779 qof. dalka Shiinaha cudurkan uu ka soo shacbay bishii December sanadkan soo dhaafnay 2019 ayaga laga diiwaan geliyay 8,470 kiis iyo dhimashada 3,304 qof. inkasta oo dalalka qaar ay su'aalo ka keeneen tiradaas iyaga oo sheegaya in Shiinuhu ay daboolayaan xaqiiqda tirada rasmiga ee geeriyootay xanuunka coronavirus. Soomaaliyana waxaa la diiwaan geliyay 3 kiis oo 2 kamid ah laga helay muwaadiniin dibadda ka soo laabtay halka kan saddexaadna uu yahay qandaraasle la shaqeeya xafiiska qaramada midoobay. tiradan 715,204 qof ayaa oo kaliya qayb yar oo kamid ah dadka cudurku haleelay maadaama tijaabada lagu sameeyay oo kaliya dadka isku arkay calaamadaha cudurka. waxaana la rumaysan yahay inay jiraan dad badan oo iyaga oo aan la baarin cudurkan inta uu ku dhacay haddana ka kacay. warkana waxa ka soo xigtay wakaalada wararka ee AFP.